wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumi Seed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta ka hadlay colaadda waqti xaadirkan ka soo cusboonaatay deegaanada Ceelafweyne gobolka Sanaag iyo sidoo kale xaaladda jiidda hore ee deegaanka Tukaran ay waqti xaadirkan isku horfadhiyeen ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen. waxaan oran lahaa dadka walaalaha Ceelafweyn ku dhaqan colaaddu wax alla wax idin interes ma jirto, nabad baad u baahantihiin, colaaddu ma baahnidna. Ilaahay dartii colaadda iskaga joojiya walaalooba guddiyada ku dhex jirana waxaan leeyahay si xaqa ugu garsoora oo heshiisiya dadka go'aanada aad ka soo saartaanna goobjoog ku fuliya si aynan u noqon wax soo noqnoqda oo dadku go'aankii hore lama fulin iyuuna ninka khaldani qiil ka dhigan. Waxaan leeyahay dadka joogay dhexdhexaadinayna go'aanka ay ka gaadhaan ay ku dhexdhexaadiyaan halkiisa lagu fuliyo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo, caqliga wanaagsan uu soo noqdo, naxariistu ay soo noqoto, ay iska daayaan fidnada macno la'aanta ah ee ay Ilaahayna kaga fogaanayaan iyaguna isku dhibaataynayaan. Tukaraq laftigeega nabad baan ugu baaqayaa labada dhinacba inay nabad noqoto. dagaalkana la joojiyo colaadda.